in guddiga mihnalayaasha caafimaadku baaritaan ku sameeyaan dhakhaatiirta isla markaana si joogto ahna ula socdaan in magaalooyinka dalka loo helo biyo nadiif ah oo dadku cabaan wasaaradda deegaanka waa inay sameysaa sayrayaashii la xiri jiray xilliga barwaaqada si looga faa'iideysto xilliga abaaraha wasaaradda warfaafintu waa inay ka shaqaysiisaa isla markaana kicisaa idaacaddii weyneed ee dalka iyo dibadda laga dhageysan jiray in la sameeyo qorso ardayda ka baxda dugsiyada dhexe lagu jiheeyo sida dugsiyada farsamada gacanta beeraha xoolaha iyo culuumta badda guddigu ku tala bixinayaan in shaqada muwaadin qaban karo aan laga shaqaalaysiin karin qof ajnabi ah xildhibaan cabdicasiis heybe oo ka mid a mudanayaasha aqalka guurtida somalilan isla markaana ka tirsan guddida arrimaha bulshada ee golahaasi ayaa mudanayaasha aqalkani u jeediyey warbixintii ay guddidaasi soo diyaarisay wuxuuna talooyin u jeediyey hay-adaha iyo wasaaradaha ka shaqeeya arrimaha bulshada sida waxbarashada caafimaadka biyaha warfaafinta iyo baadhista iyo tayada kow caafimaadka in qashinka cisbitaalada loo sameeyo meelo gooni ah si loo ilaaliyo fayadhowrka iyo badqabka goobaha caafimaadka in guddida mihnalayaasha caafimaadku baaritaan ku sameeyaan dhakhaatiirta isla markaana si joogto ahna ula socdaan in cisbitaalada dhimirka ee dalka loo sameeyo meel u gaar ah oo ka baxsan cisbitaalada bukaanjiifka ah in la helo qalabkii lagu baarayay daawada iyo cuntooyinka dalka quality control in la kaantaroolo daawada dalka la keenayo waa in wasaaradda caafimaadku MCHO u sameeyo tuulooyinka magaalooyinka ka fog degmooyinka wasaaradda caafimaadku waa inay samaysaa qaybtii fayadhowrka wasaaradda caafimaadku waa inay kaantaroosaa cisbitaalada gaarka loo leeyahay biyaha in biyaha roobka ee qulqulaya isla markaana gelaya badda loo sameeyo qorso biyo xidheeno iyo dhaamam si looga faa'iideysto biyaha in magaalooyinka dalka loo helo biyo nadiif ah oo dadku cabbaan waxaanu guddi ahaan ku tala bixinaynaa in la sii ballaariyo biyaha caasimadda hawsheeduna ay socoto halkaana laga sii wado si ay caasimadu u hayso biyo ku filan waa in bulshada danyarta ah loo jabiyaa biyaha oo loo garaacaa qiimo ka hooseeya ka caadiga ah deegaanka wasaaradda deegaanku waa inay samaysaa sayrayaashii la xiri jiray xilliga barwaaqada si looga faa'iideysto xilliga abaaraha waa in wasaaradda deegaanku ay samayso kala xadaynta dhulbaqsimeedka iyo dhulbeeraadka iyadoo kaashanaysa wasaaradda xanaanada xoolaha iyo wasaaradda horumarinta beeraha warfaafinta wasaaradda warfaafintu waa inay ka shaqaysiisaa isla markaana kicisaa idaacaddii weyneed ee dalka iyo dibadda laga dhageysan jiray wasaaradda warfaafintu waa inay samaysaa barnaamijyo tayaysan oo la xidhiidha diinta dhaqanka iyo wadaniyadda waxbarashada in la sameeyo qorso ardayda ka baxda dugsiyada dhexe lagu jiheeyo sida dugsiyada farsamada gacanta beeraha xoolaha iyo culuumta badda in jaamacadaha dalku qaybaha ay bixinayaan lagu saleeyo baahiyaha dalka wixii ay ardaydu baranayaan isla markaana laga hirgeliyo goobaha ku habboon in kor loo qaado tayada dugsiyada dowladda lana gaarsiiyo kuwa gaarka ah dugsiyada dowliga ah waa in la dargeliyo oo macalimiin tayo leh loo keeno waayo tacliintoodu aad bay uga hooseeyaan kuwa gaarka loo leeyahay wasaaradda waxbarashadu waa inay kaantaroosho dugsiyada gaarka loo leeyahay in xukuumaddu sida fiican ee ay ugu qaybisay buugaagta daabacan ee dugsiyada hoose dhexe isla markaana ay dugsiyada sarena ee dowladdana ay u qaybiso si ay baahida jirta u dabooso ugu dambeyn shaqada iyo shaqaalaha waxa ay guddidu
guddigu ku tala bixinayaan in shaqada muwaadin qaban karo aan laga shaqaaleysiin karin qof ajnabi ah sida hay'adaha caalamiga ah kuwa maxalliga ah iyo kuwa gaarka loo leeyahay in la ilaaliyo dadka shaqaalaha ah ee dibadda laga keenayo tayadooda iyo caafimaadkooda marka ay imanayaan ugu dambayn guddigu waxay soo jeedinaysaa in tala soo jeedintaasi dhaqso ah loo qabto loogana hawlgalo allah mahad leh warsame siciid cali wararka warbaahinta s b c magaalada hargeysa hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8 afargees ama xidig 2 afargees isticmaal shabakada ugu ballaaran geyiga Soomaaliland. Samtel adeega dhamays internet iyo ku hadal aan xad lahayn ku shubo konton santi oo hel 30 saacadood oo aan xad lahayn ku hadal iyo internet ku shubo $2 iyo bar oo hel internet todobaadla ku hadal iyo internet aan xad lahayn ku shubo $15 oo hel internet bila internet iyo ku hadal aan xad lahayn si aad u hesho internet iyo ku hadal kaga shubo ii dahabka xidig 2 afargees. Somtel waa dookheyga waana dooha dadweynaha.